magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa ka qabsomay kulankii 15aad ee isugu yimaadaan guud ahaanba maayirada degmooyinka dalka Soomaaliland. Kulankani oo ka qabsomay hoteelka Reis ee magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradda kala duwan ee mashruuca maamulka dejinta dowladda hoose ee loo yaqaan GBLG-ga. ugu horreyn hadaba kulankani waxaa iba furay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaanu ku soo dhaweeyey martida magaalada Boorama, waxaanu halkaasi ka sheegay kulankan waxyaabaha laga wada hadlayo iyo qorshayaasha la isugu imanaya oo waxtar u ah guud ahaan iyo habka ay u wada shaqeeya maamulka dejintu waxaana qaadayo. Waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta dhammaan ee ka timi degmooyinka kala duwan ee meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joogi doono hawshan inaan ku gorfayno. maanta nasiib waxaynu u joognaa Boorama, aynu ku bilaabanaynaa shirkeennii 15aad ee guddida farsamo ee agaasimayaasha guud iyo meeyarada. geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaasha degmooyinka dalka Soomaaliland iyo weliba agaasimayaasha wasaaradaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin mashruuca maamulka dejinta dowladda hoose ee loo yaqaano GBLG-ga. ka degmooyin ahaan waxaanu ka mid nahay degmada Gibiley, degmooyinka maamulka dejinta caafimaadka muddadii u dambeeyey ku soo biiray waxbarashadii caafimaadka. runtii aad iyo aad baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo labada wasaaradood aynu ka wada shaqayno dhinaca maamulka dejinta. anagu waxaan dhisnay mudane agaasimay 4 iskuul baan imika sanadka kordhinay, MCH-dana waxaanu kordhinay 2 MCH iyo 2 Holtibos. sanadka waxaanu qorsheysan ilaa 5 iskuul. anagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan xafiiskan GBLG-gu hawlo fara badan buu nala qabtaa. waxa aanu sanadkii hore la wareegnay 54 iskuul. waxa aanu 54 ka iskuul wax ka qabannay 17 iskuul. anagu waxbarasho ahaan kulankan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo miisaaniyaddii qaranka la qorayo si horena aan u ballanqaadnay waxaa noo suurta gashay markaa imika in miisaaniyaddii GBLG ee wasaaradda waxbarashada sanadkan aan laba laabno 100% baan kordhinay. taas waxay muujinaysaa isagoo go'aantay markaa dowladda iyo wasaaraddaba in waxbarashada tayada kor loo qaado. waxa ay qayb weyn ka tareen dowladaha hoose sida shaqaale hoosaadka, rehabilitationada ama dib u hagaajinta iyo dib u dhiska MCH-yada iyo xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka. waxay wax weyn ka taraan dhinaca nadaafadda iyo qalabka lagu nadiifiyo oo ay qayb weyn kaga qaataan. guud ahaan wasaaradda biyuhu kolley mashaariic fara badan oo qaybta biyaha ku saabsan bay guud ahaan dalka oo dhan ka wadaa. waxaan anaguna wasaarad ahaan diyaar u nahay insha allahu sidaa maayir ka hore jicirba uu sheegay in anaguna qayb ka noqono maamulka dejinta qaybta biyaha. wasaaradda howlaha gudulka iyo guriyeedka waxay ka soo gashaa dhammaan adeegyada loo fulinayo, hadday tahay haddii cusbitaal MCH la dhisayo, hadday iskuul la dhisayo, haddii sariibada la dhisayo. ka wasaarad ahaan anagu wadooyinkaanu ka soo gallaa iyo xagga gaadiidka labadaba oo aan maayirada kala shaqayno. kulankani wuxuu noqonayaa kulan aad u muhiima, warar badan wufuud baxday, howlihii GBLG ee socday, mashaariicdii degmooyinku wadeen, howlihii maamulka dejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihiina waa taa hadda laynoo sheegay. maantana ilaa aynu dhammayno kaga tegi mayno. Xuseen Ateye Jaamac Xuseen Gafne, Televishinka Caalamiga Universal TV, Boorama.